assalaamu calaykum daawadayaal kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeye dhambaalka wararka qodobada warrkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya faah-faahinta duqeymaha culus ee lagu garaacay magaalada laasacnood goobaha la bartilmaameedsaday iyo sidoo kale waxaa ku jiray halka ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo shakhsiyaadka arrintaasi ka shaqeeyey maxaa kasoo kordhay garaadkii uu muuse biixii caleema saartay ee magaalada hargeysa halkan ayaan idinkuga haynaa faahfaahinta qorshaha khaarijinta ah ee garad jaamac garad cali waxaa sidoo kale warkaana ku daawan doontaan halganka dagaal ee s c oo markaan u muuqda in ay kordheen garabyada fashilinaya islamarkaana ku howlan sidii ay tigidada ugu siibi lahaayeen maxaa u qorshaysan gara jaamac garad cali iyo sidoo kale dhallinyarada kale ee naftooda u huray sidii laascanood ay u noqon lahayd meel dadkeedu ay maamulaan waxaan idiin soo gudbin doonaa sidoo kale dagaalka adag ee ka dhex qarxay markaan xildhibaanada koonfurta iyo kuwa gobollada waqooyi qaarkood s c iyo puntland ayaa ku jira xildhibaano kasoo jeeda waxaan idiin soo gudbin doonaa kadijo maxamed diiriye iyo sidoo kale fariinta ay sdhaabsadeen xildhibaan dhowaan sheegay in qaraxyadii iyo hubkii lagu qabtay muqdisho ee kooxaha argagixisada usocday ay s c lahayd kaas oo doonayay inu badbaadiyo ururka hubkaasi loo waday xasan sheikhna waxa uu ku sii jeeda magaalada ankara e dalka turkiga maxay tahay qorshuhu uu doonayo in erdogan ay ka wada hadlaan xamse cabdi barena waxau wejahaya werar culus oo kaga imaanaya dhinaca cumar cabdirashiid cali sharmaaki oo markan qaraxweyn oo siyaasadeed doonaya inuu dhexdhigo baarlamaanka dalka muqaalka shier gareoligsar la wadaag saaxiibada aragtidada qeybta hoose noogu reeb oo ka xirna wararka dhambaalka wararka anu ku bilowna duqeymo culus ayaa lagu garaacay magaalada lasacanood ee gobolka sool iyadoo weliba khasaaraha kala duwan ee ka dhashay duqeymahaas uu ahaa mid soo gaaray deegaano iyo sidoo kale gobo kala duwan oo ay leeyihiin dad shacaba waxaa la bartilmaameysaday goob lagu magacaabo fanon star constructod company oo ah combani ka shaqeeyay dhismayaasha iyo sidoo kale arrimaha la xidhiidha contaractiyada kaas oo ka shaqeynayay magaalada laascanood ee gobolka sool waxaana la xaqiijiyey in qaraxaasi <gareha> weyn ee lagu dhiftay goobta uu ahaa mid burburiyey guud ahaanba dhismihii ku yaallay xaruntaasi iyadoo weliba ay sida ay sheegeen goobjoogayaal ay arkayeen madaafiicda ku hoobanaysa xaruntaasi oo guud ahaanba dhulka dhigtay qeybta sare ee dhismayaasha islamarkaana burbur weyn gaarsiisaga biyadii kala duwanaa ee yaalay goobta sida aynoo sheegeen ilaha deegaanku madaaficdan waxay ahaayeen kuwa lala bartilmaameysanaya goobo mucayana isla markaana u muuqda inay yihiin kuwo lagu hogeeyey kaamirooyin iyo sidoo kale shaksiyaad kala duwan waxayna ahaayeen goobo loo arkay inay yihiin kuwo waxtar ole bulshada sida goobaha ka shaqeeya horumarinta deegaanka iyo sidoo kale guryaha ay weli ku nool yihiin qoysaska badan ee isku raranta islamarkaana iskaga yimi xaafado kala duwan oo ka tirsan magaalada ee dagaaladu ay naafeeyeen waxay saraakiisha ammaanka ee c c ay sheegeen in duqeyntan ay ahayd mid loo adeegsaday qoryaha loo yaqaano rdv ka iyo sidoo kale qoriga b m-ka oo si toosa lagu garaacayay xaafado ka mid a magaalada lascanood ee gobolka sool toddoba kilomitr ayuu ka duqeynaya magaalada waxayna taasi muujinaysaa madfacaasi awooda uu u leeyahay in uu bartilmaameedyo fog u bartilmaameedsado waxaana hawada magaalada dul wareegaya diyaaradaha daroniska ah ee kaamarooyinka qaada kuwaasoo muuqaalada duubaya islamarkaana dusha kala socdo goob walba oo madaafiicdu ay kudhacayso sida aynoo sheegeen ilaha dadka deegaanka soomalilan ayaa markan waxay kordhinaysaa duqaymaheeda iyadoo taliska ciidanka militarigan lagu wargeliyey inay laba jibaaraan duqaymahooda si magaaladu ay u noqoto meel dadku ay adkaysan waayaan oo ay noqdaan wax carar ah iyo sidoo kale kuga ka hor yimaada go'aanada sc ee magaaladaasi dhinaca kale haddii aannu egnona waxaa u muuqdaa mid qoorta sii laabanaya halgankii dagaale ay ku nafwaayeen muwaadiniin soomaaliyeed oo badan kuwaasoo doonayay in ay deegaanadooda dib ugu celiyaan jamhuuriyadda federaalk soomaaliya islamarkaana ay ka saaraan ciidammada goon isku taaga soomaalilan ee doonaya in ay xoogga kusii haystaan dhulkaasi sida ay tilmaamayaan xogaha kala duwan ee laga helaya deegaanka garaadada ayaa u muuqda markaan kuwo aragti ahaan sii kala fogaanaya qaarkood xamar joog ayay noqdeen kuwo kalena deegaankii ayay dabka hor fadhiyeen waxaase jira baalihii puntland ee soo gurmaday oo iyaguna bilaabay dhabarjabin weyn oo mar labaad a kuwaasoo doonaya in musabixii ay u fududeeyaan sidii u dharbaaxyo adag ugu dhifan lahaa ciidamada dhulbahantee ee doonayan ay ku haraan magaalada way isku dhaarsadeen ciidankan in ay u dhintaan isla markaana u dhaawacmaan oo ay gacanta ku hayaan laascaanood iyo deegaanada ku hareeraysan waxayna hamiyeen konton kilomitir meelo ka fog inay weeraro kala duwan ay ka geystaan waxaa intaassii dheer in ay gud ahaanba ay doonayaan inay sii xoojiyaan dhaqdhaqaaqyada ay ku leeyihiin sidai ay u xiri lahaayeen waddada isku xirta magaalooyinka lascanood iyo sidoo kale burc halkaasoo ah goobaha sahayda iyo saadku ay soo maraan waxay sidoo kale ciidanka qorsheynayaan in la jaro buundooyinka waaweyn ee ay iskaga gudbaan gawaarida usocda deegaanada kala duwan ee soomalilan iyo sidoo kale gojcade halkaas oo bartilmaameedyo koowaad ay ka dhiganayaan xogaga jamaasc si loo dhuungooyo sadhigagojad arrintaas oo socotay eo dadaalkeeda oo weli aan hakan ayaa waxaa bilowday dhabarka toogasho ay wadaan beelaha deegaanada gobolka barayo sidoo kale nugaal horey ciise maxamuud uga baxay aggaasi islamarkaana waxa uu furin dagaal ka dhigay magaalada garowe caasimada puntland waxaa xilligan la soo warinayaa in iyaguna ay dib ugurasho bilaabeen ciidamada ugaar saleban oo ahaa ciidankii sida gaarkaa loogu tashanayay islamarkaana al islaha waxay ka mid yihiin fool adagta difaaci doonto magaalada lascanood <muchas> horseedina doonta in looga sii ruqaansado deegaano kale oo ka tirsan gobolka sool balse culays kala duwan oo deegaanadooda ka imaanaya iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo siyaasi ah iyo kuwo dhaqaale oo ay samaynayaan dhinacyo kala duwan ayaa ciidankaasi qayb ka mid a ka saaray jiidda hore ee dagaalka waxana ku qasbanaadin inay dib ugu laabtaan gobolka bare puntland taasoo jirtana waxaa jira walwal xooggan oo ay muujinayaan dadka sida weyn u dhayndhaynaya halgankan isla markaana dhinacyo kala duwan kaga fiirinaya garaadka iyo sidoo kale guutooyinka dagaalka ku jira uma muuqdaan kuwo sii heli doona garab ballaaran waxaana muuqanaya in siyaasad ahaan markan dagaalkii somalilan ay u baddashay waxay soo magacaabatay garaad beesha dhulbahanta si guud u matari doono oo ahaa raage garaad cabdikhaniin ooaa aaday isugu dhow yihiin garaed jaamc garad cali kaas oo lagu cimaamaday magaalada hargeysa waxaa sidoo kale dib loo soo celiyey dhambaan qeyradheerti siyaasadeed ee ka soo jeeday deegaanada ss ee maalmihii ugu dambeeyey gacanku gambadka ahaa kuwaas oo safka hore lasoo dhigay yaasiin faroton oo rajo laga qabay inuu ka mid noqdo dadka aragtidoodu ay shaqeyso lana dareenka noqda dadkiisa ayaa qeeladiisa soo diray tilmaamana in daaroodka uu yahay mid markaan wax qasaya oo qaribaad ka geysanaya deegaanada somalilan waxa uuna ka mid noqday guutada uu hogaaminayo garaadka cusub ee garaad raage garaad cabdiqani oo ah garaadka ah uu madaxweyne muuse cimaamadda ku tuuray waxayna arintaani noqonaysaa weji kale oo siyaasadeed sidoo kale garaadadii horay u midaysnaa ayaa qaarkood waxa ay bilaabeen inay xamar joog noqdaan iyagoo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada muqdisho in kastoo laga yaabo in aanan ka tanaasulin aragtida qadiyadda dhiigga u ku daatay oo ay yihiin rag fool adag oo la soo xulay haddana waxaa muuqanaya in beesha caalamka iyo dhinacyo kala duwan oo u arka dagaalka iyo xasaraddu inay yihiin kuwo aan ka mid ahayn qawaaniinta iyo nidaamka wax lagu raadiyo ayaa waxaah ay la kulmayeen coloysyo kala duwan saacadihii ugu dambeeyena xeryaha ciidamada ku yaalla meelo kala duwan oo ka tirsan somalilan ayaa lagu wargeliyey inay u diyaargaroobaan heegantii ugu horreysay iyagoo weliba daba soconaya ergada iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee loo xil saarayo sidii laascanood gacanta somalilan ay ugu soo gelin lahaayeen yaasiin faraton iyo sidoo kale saleemaan cali koore oo aasna deegaanka ka soo jeeda ayaa horkici doona wejiga labaad ee howlgalada somalilan ay doonayso inay dib ugu qabsato laas canood iyadoo weliba xoogga saareysa sidii ay meesha kaga saari lahayd ciidamada puntland iyo kuwa kale ee isbahaysiga harti ee ku sugan hartiduna waxay u muuqataa mid markaan gilgilaysa islamarkaana ay markaan ba awoodooda sii kala daadinayso khilaafka siyaasadeed ee dowladda federaalk iyo sidoo kale khilaafaadyo kala duwan oo ay abuurayaan shakhsiyaha somalilan gaca siinaya kuwaasoo ku dhex milmaya dhinacyada kala duwan ee bulshada dhinaca kale hadii aanu egnana madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa ku wajahan magaalada ankara ee caasimada wadanka turkiga halkaas oo kula kulmayo madaxweyne rajeb dayar erdogan erdogan ayaa waxa uu taleefonka saacado kool kula hadlay madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa uuna ugu hambaliyeeyey islamarkaana ay ka wada hadleen qorshaha geeddi socodka ah ee nabadda soomaaliya iyo sidoo kale doorashadii qaran ee ka qabsoontay dalka turkiga islamarkaana dib loogu doortay madaxweynihii muddada dheer talada haya ee rajab day ordogan erdogan ayaa sheegay inuu xoojinayo xiriirka soomaaliya islamarkaana uu labajibaarayo wada shaqeyntii ka dhexaysay labada dowladood madaxweyne xasan ayaa dhina ciise sheegay inay soomaaliya ka go-an tahay inay garab istaagto jamhuuriyadda turkiga iyo shacabkeeda iyo dowladdeeda wuxuuna ka qeybgelayaa calimasaarka madaxweynaha dalka turkiga reejabta ee bortugal dhinaca kalena isla soomaaliya waxaa cirka isku shareeray dagaalka siyaasadeed ee ka qarxay xildhibaanada ree waqooyiga iyo kuwa reer koofurka kuwaasoo ka wada tirsan baarlamaanka soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey waxaa cirka isku shareeray jawaabaha adag ee isdhaafsanayaan qadiijo maxamed diiriye waxay ka tirsan tahay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya waxay si adag u jawaabtay xildhibaan dayib cumar oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya kaasoo dhowaan hubkii iyo qaraxyadii muqdisho lagu qabtay ee dadka shacabka la doonayay in lagu xasuuqo sheegay in s c ay leedahay s c na ay ku tilmaantay inayna lahayn falalka argagixisada iyo sidoo kale tillaabooyinka iskudayga bulshada lagu xasuuqayo waxa uu kasoo horjeestay xildhibaankani qorshaha ay dowlada dejisay ee doorashada qofi cod lagu gaarayo halka xildhibaan qadiijana ay ku tilmaantay wiil yar oo marin habaabay islamarkaana ka fikiraya sidii uu dib ugu soo laaban lahaa doorashada qofi codna u arka inuu yahay kan ugu liitaa islamarkaana aragtidiisu ay oohin isku bedashay waqaalka sheergare saabada la wadaag saaxibada aragtid qeybtoosa noogu reebo kuxirno wararka dhambaalka wararka nabadgelyo